wararka aan ka hayno maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha maamul goboleedkaasi Hirshabeelle Cali Cabdulle Iskoowe oo la hadlay warbaahinta iyo waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta in mar kale oo fatahaado sameeyo wabiga Shabeelle oo dhaafay xadkii loogu talagalay iyadoo muddooyinka u dambeeyayna ay maamul goboleedka Hirshabeelle ku mashquulsanaayeen wacyigelinta dadka ee fatahaada ka dhalan karta in wabigaasi uu mar labaad fatahaad sameeyo. Wasiirka ayaa waxa ugu baaqay bulshada reer Hirshabeelle iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha, arrimaha bini'aadamnimada inay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa in mar kale uu sameeyo wabigaasi fatahaado waxyeelo gaarsiin kara dadka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle, gaar ahaan dadka beeraleyda ah. Wasiirka sidoo kale waxa uu ka codsaday waalidiinta in caruurtooda ay ku celiyaan in ay tagaan wabiga hareeraha maadaama xilligan khatarta wabigu ay sii siyaadeyso. Maanta waxaan halkan u nimid baaq in aan u jeedino dadweynaha ku nool wabiga labadiisa gaar oo Hirshabeelle. Sidaad arkaysiin, wabiga uu soo buux dhaafiyey, wax yar hadduu ku soo darcabo waa la hubaa in maaragtay uu biri uu fatahaaday wabiga. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa dadka ku nool wabiga labadiisa gaar in ay biyahan ka taxdiraan, tuulooyinka ku teedsan wabiga labadiisa gaarna in ay feejignaadaan, gaar ahaan meelaha la og yahay ee buqooyinka ay ka bixi jiraan hore aga bixi jiraan haddii uu wabiga biyay keeno, in la waardiye laga qabto tuulo kasto dhulkeeda iyadaa mas-uulka ah. Tuulooyinka waan aqaanaa, tuulo ayay suhuma ay leeyihiin. Tuulo walba wixii wejigeeda ah in ay waardiyeyso, haddii arkayaan wax ka tan badanna ayna soo wargeliyaan jawaano, xarar, xoog, wax alla wixii ay ku baahan yihiin diyaar ayaan qolanahay. Laakiin waxaa laga rabaa warbixinta dadka tuulada deggan ayaa laga rabaa in ay feejignaadaan. Sidii aan arki jirnay ama weligeedba ahaa jirtay, haddii ay biyaha fatahaan, dadka ay guryaha ka galayaan waa dadka tuulooyinka ku nool ama beeraha ay ka goynayaan. Laakiin annaga waxaan u nahay, kabaan u nahay, intaas inaan ka daafacno ayaan diyaar u nahay. Waxaa kaloo mahadcelinaynaa baaqii aan hore u jeedinay oo ahaa tuulooy walba in ay ka shaqeyso horteeda, oo sidaan hadda aan u sheegayno kale dadkii baaqaas fuliyeyna waan u mahadcelinaynaa. Haddana waxaan aga digaynaa wiilaba in ay taxadir sii ahaadaan. Waxaa kaloon leeyahay, ha laga fogaado wabiga labadiisa gaar, ha laga celiyo ciyaalka, ha laga celiyo biyaha xilligan oo kale waa khatar. Bahaladan maaragtay way socdaan xilliyadan oo kaleeto ilmaha wabiga ku qabaysan jirna ha laga reebo sida ay maaragtay khatarta ay aga nabadgalaan.